madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedeynta ay dowladda Soomaaliya u soo jeedisay Djibouti kadib markii guddi ka socday ay warbixin ka diyaariyeen xuduudka Soomaaliya iyo Kenya iyadoo la baadhayo faragelin iyo abaabulka jabhada hubaysan oo ay ka dacwatay Soomaaliya. Gebi ahaanba, sanadkii 2020-kii waxaa cirka isku shareeray xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dowladda Soomaaliya ay dirtay wakiilkii Kenya ka joogay Muqdisho iyadoo ku eedaysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa Hibo Ibrahim, Ismaaciil Star TV, Hargeysa.